أقرب هي تاجر محمد عبدي حرقية أقسم أقول إيه وزارة عفمات كجمهورية سومالاند وما تك صعب قال الصباح لو قلت تاجر يو قد يدا دي بلسان قشطة جمهورية سومالاند أقسم أقول سلو استوك من سويلم با وادم أتنتهى تكلم يقول بيم تي في با وادم أتنتهى كسوره باي وانت وارت أديا إنت أنا نقول إن الصباح أنا كويديو هدف كوتش تدي إنه يو افتجا قوي تيوك كبنا بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا حنوس عن سفر شقاء أنا جاي وسير بحنك وسارة عفمات كأي إنه هين أرمدنا عفمات كأنه سعر سفر شقاء هل كانوا حنو كل كلناي حفلة سديدة توين كمية ورنتي أنا كل كلناي وسير ركلا ورنا حكومة دك السعودية وأنه هل كان كجوا دقيب قاعد الناي مالين توين قرني مدى سومالي لان رنتي وحنو ران كرا ورنتي وان مالين وين oo si weyn loo nooleeyay haday tahay wadanka gudihiisa iyo haday tahay jaaliyadaha dibadda waxaan ku aamanayaa jaaliyada ee wadanka Sweden ee Somaliland sida ay iskugu sida ay u soo wada baxeen iyo sida ay runtii u yihiin heeganka iyo sida ay maalintan runtii u qiimeeyeen ayaan ku aamanayaa waxaan oran karaa runtii waa maalin weyn oo si weyn loogu dabaal degay haday tahay wadanka gudihiisa hadii dibadda tahay wadanka dibadda hadii aan ku noqono safarkiinan waa shaqoon gartay iyo maxay in qorsheysanay in ay yala kulantaan mise halkan maxay in qorsheysanay runtii waxaanu leenahay schedule adag ama timetable adag baanu leenahay waxaanu la kulmayna cusbitaalo waxaan la kulmayna shirkadaha qalabka ee wadankii qalabka geeya waxaanu la kulmayna madaxda gobolada qaar kood oo runtii xiiseynaya inay xidid dhow la yeeshaan wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka runtii waxaan la kulmaynaa hay'adda caawimada ee wadankan oo iyaduna dhinaca caafimaadka ka shaqeysa sida la yiraa marka runtii waxna noo bilaabeen waxna ay noo dhiman yihiin schedule-ka ama jadwalka adag aanu doonayno inaanu kaga qayb qaadano oo runtii aanu ugu raadinno taageero dhinaca caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu halkan ballama kula lahayn marka muddooyin tilay baad joogaysaan waxaan joogaynaa ilaa wiiga soo socda waxaan ku sugnaanaynaa halkan iyadoo laga yaabay inaanu soo marno wadamada kale jaarkana kuwa ka mid a oo aan waddana ma laba soo marno deedna waddankii ayaan deg deg u noqonaynaa waxaan noo qorshaysan inaan wiiga soo socontaba noqonno haddii aan laydhan waddankii ku noqonno aad iyo aad baad umahadsantahay waxay quruxdan muujinaysaa dadkani inuu in badan sugayay inuu arko dowladnimadiisa oo la macaamilaysa oo la shaqaysanaysa oo la macaashaysa duwalka kale ee adduunka oo ay ka mid yihiin kuwan aynu la joognayn mar sida u nahay waa maalin weyn waa maalin aniga igu weyn waa maalin qof kastoo dareen soomaalilaannimo qabo ku weyn waad mahadsantahay magacaygu muniira cabdiraxmaan maxamed ree stockholm baan nahay aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aad ka quruxda badan leh waa maalin shucuurta dadka iyo qalbiyada dadka reer Soomaaliland aad ugu weyn waa maalin dee qalankana sidana anaga maanta fudayd baan ku sidanaa dusheeda fudayd buu ku saaran yahay laakiin dad baa culays ku soo qaaday rag baa u soo halgamay oo ciidda hoosteeda u maray hooya inamadeedii ku weyday oo ku goblantay ilaahay hoo naxariistamaan leenahay dhammaan intii u soo halgantay calankanaan korkayga sidano inaan nabadan iyo xasiloonidan aan ku noolnay maanta aanu ku dab sodan siti ku soo dhow ka waran xaflada iyo jawiga halkan isu yimid wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo aan kala qayb galay shacabkayga Soomaaliland xaflad qurux badan oo ay soo bandhigeen magaalada Stockholm waddanka Sweden waxaan leeyahay hambalyo hambalyo aad bay u qurux badan tahay waxaan u rajaynayaa inay gaadhaan himiladooda halka ay ku socdaan ilaahayna ictiraafkooda u rumeeyo aad baad mahadsantahay ku dabaaldegno halkaa ku joogno rag baa ka dambeeyo dhiiggooda u soo shubay waxaan leeyahay dhammaan umadda reer Soomaaliland habi ay tiin me waan xaggan aad iyo aad uga salaamaya Muuse Biyaha Cabdi yaa waxaan ku leenahay mudana mar kale shanta sanadadareenkaaga waxaan aad aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xaflada maanta lagu qabtay Stockholm lagu xusayay idin meyga waxaan leeyahay Soomaaliland ha jirto ha joogto ha noolaato ha guulaysato dhowaanna waxaan sugaynaa ictiraafkii Soomaaliland aad umahadsantahay garabkayga taagan guddoomiyaha xisbiga u cid ee laanta ee Sweden Dr. Ibrahim Faacul Ibrahim Faacul ku soo dhow MTV iyo subaxa Soomaaliland waad mahadsantahay Mercedes Jamal MM TV aad baan ku mahadnaqayaa
مانتا ندو دوكسي ومالنتي ايدين مي وينو دبال دغينو مالنا مدي قرن مدينا او لو دلي هاي بركا اد بعد ما سنتي ولا وهي كورن لدن مثلا سوق سو بحي حسب يقول سوق قيب قاطي يو نمات جاي سومال لاني سوقهم كل دقنيا من واحد يدو ولا المانتا حسب يوم كلا لها سومال لان باكو دن قبلا دي دو باكو دن بركا حلو دبال دغي ولا قرنمو iyo dhuriyadeen war maal farxad leh waxaan halkan ka hambalyeynaa dhamaan ummada reer Soomaaliland markii ay joogan gaar ahaan ciidamada qaranka oo goobaha jooga difaaciye dalkooda iyo dhamaan madaxda Soomaaliland ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiyada xisbiga Uxid Faisal iyo Ciro iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi oo leeyahay hambalyo hambalyo aad baad maasatahay ciid wanaagsan anuu waxa la yiraahdaa Hindi Cismaan waxaan ka imid أنا أقول لك أنها سكرية لأنها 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 سكرية شعب Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waan leeyahay sanad guuriyo waan Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leeyahay sanado badan aanu dabaal degno hayna jirsiyo waxaan idinku dhameeyay si subaxnu aanu kala labada sano la sheegay imka karaanu intina haystay la isma iman marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu kor u qaadno soo bixitaankeena aynu diyaar garowno Soomaaliland waagaa waxa garabka taagan Cabdirizaaq Ibrahim Maxamed wasiirka gaadiidka wasiir ku soo dhawow Stockholm iyo MMTV ba هذه هذا يعني ندوه هاي وهذا ما سنت هاي MMTV فرح ويني آه إن أنا قصوا غيب جرا حفلة تن إيدين مي أتبرمان كورت سيسا كقابتين وحفلة هذا غروح بدن ضد بدن وشعب كريس وما اللي أنا أكون الوضع في السودان ناس جاي ما دير ملك الدول بركا عاد بنو فرح سنة يعني جاي وفدي كلا إلى الصعبة نوي وزير مها كو قرش سن هالكين هذا يلا كل تيد سعودي كين نيا كل مساعدة وقارهن حاجة جديد كه waxaanu la kulmaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Suudaan oo ah kuwa u ololeeya qadiyada reer Soomaaliland waxaan kala la kulmaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxa kale oo noo suurta gashay intaan joogno aad baan maasaa wasiir ku soo dhow maasaa tahay Soomaaliland 18 Maygeeda oo waliba aynu soo dejisano ajendooyin inoo dejisano aynu ku qaban qaabin karno inuu dadka la hadalo in aag maraya aad iyo aad baad maasantihiin magacaygu waa Xabiyan Hodan Xasan waxaan degan Stockholm والله ما جاي قوم نير عبد الرحمن حنا دقينا نيجي نستوكو كورما دريكي نمانتا دريم كي ما شاء الله لما سوكو بيكرون فرح سنة هاي إنك استنوا ده كين توجينا ده فرح ده ولد نملك ها حدا هكما سنة وسيد سيد قرحة ما رد بالدنيا دريم كي ما تلا مسوكو بيكرون تي ومالين قلبي هذا إذا قلبي تي ده أدقوين ومالين عند لقش يكين كريني دريم كي نقول هاي صو أد بحن لي دمانو مدرسة سمالانها بيتين مي ملك ستي شو جنبه يا كلا سلام سين واحد نس شيء نتض سلام تان بسمة والد كيني يا دمسي والد كي أيدي يا وجي وتك شو جه حبري رهاي قال هم حسلام يا حافظا كل شيء إذا عضى تذكر هذا عضى حلي يا بيتين مي دماتي دمانو مدرسة سمالان وحلي يا بيتين مي وحن سلام يا دمان والد كي جا وحن سلام يا مدن موسى بيها عبدي وحن لي يا بيتين مي دماتي إن شاء الله سومالي لان هنالاتو أدل ما سنتين